دولة ناتاي دينتنا كو أدغتاي أحلى دولة ديناتاي دينتنا كو أدغتاي إنا دارك نباتاي داهيغا مسارلين كوي دولانك نبوهدي دوشا ساري مسارتين داينكي هكولا جري عدو غادة دادي داينكي هكولا جري عدو غادة دادي حدق يولا أميني حرقاكو إذي شاي حدق يولا أميني حرقاكو إذي شاي أبنيكي حسيري سي حدق ينجعلايو ربي حرق فوق وي حلك الدين تباتهي ربي حرق فوق وي حلك الدين تباتهي حوار وانا سوتا الاحوال كوال عالم وحالي الدور شاه الله قبته سلاح الله قبته استيد ولي الله ما يرد الله قبته انا دي ويدي ما انت قد بالي قسوه يا وحالي قال يا دور شادينا قبنا وحان سبينا waxaan noo qiran laba caasimad gobolba la yiri inaan Kismaayo iyo Galbahar ku qabanno Jubaland maanta ma ka talisaa ma joogtaa jawaadii ciidan baa lagu sii daayay waa goor ma jawaadii sagaashamaadkii la bilaabay maanta soo noqotay jawaad wax lagu raadin kara jawaad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso waxaa kaaga daran waxay wataan warqad gubernatoraha gobolka gedo ee Jubaland maamulka Jubaland ee kan ma هوز جبلان أنو أنا المامولين جبلان حقيقي جوتا شرب أنا كي ورقد نسوا قرأوا للي مامول كذا دولة كان يوحان كل ما نور بوريك تجبلان ورجبلان أيان درنا قربان شو بدي ما كسوق قديم دور شدة عن قبنا الناي وين وحان كل شيء ناي دعوة واسح وحارمنا دور شدة هنا دعوة وقت يا ذكر نعم dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyay waxaan ku heshiinay doorashadaas inay dhacdo state walba oo loo meelad ku qabto waxaan diyaar u nahay inaannu qabanno oo labadii meelad ku qabanno laakiin waa goorma waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee gudoomiyaha gobolka uu tago ee ku xigeenkiisa uu tago ee maamulada degmooyinka ay tagaan ee madaxweynaha iyo wadahadalka ku xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku sameyn karaan لكن doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooc afduub uu yahay doorasho kuma dhacayso waddankan wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyana la fuliyo aan dirno guddi xagaan u diraa dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saarantahay madaxweynaha iyo cidii maamulka dhexe ee dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada nooca doorashada iyo se u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed waa inay kala laba noqdaan ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaanbaan tagayaa dharkan aan tolanayaa sidaa la ii doorto no ma dhacaysa taas waa in loo sinaado oo noqoto doorashadu mid loo siman yahay oo mid dammaan dhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilaahay war muwaadiniin baan leh xuquuqdayda aan helo waa shay meel looga wareega aan lahayn waa in la isqanciyo shalabeed 2016kii waxaa la iskoola bluesiyaha loo diyaariyay doorasho inay ka dhacdo maxaa bedelay maxaa keenay in iskoola bluesiya laga soo wareejiyo taliyihii baa intuu hadlay wuxuu ku hadlay hadal ah kaambeyn iyo madaxweynihii xilligaa joogay iyo sida loo dhisay qaabku noqonayo idan dhexdhexaad ma noqon karaysa noqonaysa waa inaan kulligeen ka wada taxadaro oo ay noo sinaadaan dadka musharaxiinta iyo doorashada iyo se u dhacayso ay noqoto mid dadku ay u siman yihiin oo qof waliba uu ku qanacsan yahay waxa dhacayo loo tixgeliyo waa in consenka iyo cabashada la tixgeliyo annagu Jubaland waliba wuxuu yidhi waxaan u hooyadood geerida waa ula siman yihiin laakiin mareegta u dheer waxaa annaga nahaysata kuraastii iyo deegaanadaan ku qaban lahayn iyo caqabad inay weli gobolka gada naga haysto oo dowladdu ilaa hadda ay jabhadeen ku jirto dowladnimadii noocaa looga gudbo waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dowladda federaalka doorashada aan qaban xilligan ku ballanayna ha lagu qabto hana la soo wareejiyo maamulada hana laga saaro jabhadaha iyo warqadaha calaamada Jubaland ee maamul walba la qoray askartu ay qorayso ha laga daayo waxaan leeyahay ha la tixgeliyo dadka musharaxiinta aanu maanta musharaxmay uma sharaxani dowladda federaalka kursiga madaxweynaha iyo speakerka midna uma sharaxani laakiin waxaan rabaa man doonayo inaan anuu chief campaigner noqdo anuu mas-uuliyad kala hayo ee waxaan rabaa
waxa loo siman yahay oo dadku xuquuqay wada leeyihiin inay meesha ka dhacdo oo aan tix gelinno xaq dhowro dadka wax cabanaya waxay ku hadlayaan ay sheeganayaan oo la isu yimaado oo waddankan la badbaadiyo shir badbaado qaran la isugu yimaado la taabto dadka cabanaya maxay ka cabanayaan waxa la sheeganayaa samaxayta.